kulankan oo ay yeesheen taageerayaasha xisbiga kulmiye ee waddanka Sweden ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxana ay sheegeen in aanay ku qanacsanayn sida uu maamulayo xisbiga kulmiye waxana kamid ahaa hadalladoodii anigu halkan toos waxaan ku la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay maanta Soomaaliland si guud meel wanaagsan bay maray marka xaqiiq laga hadlayo bini'aadamkuna nabadgelyadu waa shay qaali nabadgelyo ka jirta inteeda badan laakiin nabadgelyadu waxay faraha ka baxaysaa marka cadaalad la waayo dhinacay doonaysaa haato hadday xisbi noqoto hadday noqoto maxaan sheegaa maxkamad haddii cadaalad la waayo wax waliba faraha ka baxayaa marka waxaan oran lahaa marka ugu horeysa cadaaladu waa shay qaali ah akhridayna ay wanaagsan tahay in cadaalad madaxweynaha dalka kusoo dabaashid biyo macaan tolkeena isku dirayna anigu baaq waan u jeedinayaa waxaan leeyahay war dagaal nin baa ku dhinta laakiin waxba kuma wiil baa ku dhinta laakiin wiil kuma dhasho mid wax weyn horta xisbiga anigu waxaan hay taageer aad baan u taageerayaa xisbiga xisbiga waa xisbigaygii ayaan aaminsanahay marka aanu xisbiga ka hadlayna wax weyn umde la jeclaa aan ka qabno xisbiga weeye marka kolay anigu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranka waxaan kula talin lahaa un adkaynta midnimada iyo wadajirka bahweynta xisbiga kulmiya waa dardaaran waana muhiim yaanuse ilaabin heshiisyadii ballanqaadyadii iyo habdhaqanidii xisbiga xeerka u lahaa waayade waxyaabaha keenaya xisbiga jajabkiisa kaasa ka mida muugtay marka aad baan kula baaqa kugu soo dirinaa madaxweyne talabaadan doonaya madaxweynahan u sheego ama de maritan garsiino waxa weeye ganacsigana in la siyaasadeeyo waa halis meesheeda ku jirta ganacsatadana waa muhiim in laga daayo cunqabateynta lagu hayo sida maantan arkayo ganacsato gaar maaha kuwan ka hadlayo waa runtii tijaarteena Soomaaliland marka madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa inuu xisbigu xisbi furan noqdo xisbi furan oo Soomaaliland oo furan oo maxaan ku yiraahdo hoggaankiisa iyo boorgaramadiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa inuu noqdo waxaa la yiri xiniya kuwa kugu jira maaha waa kuwa lagula garab taagan yahay anigoo ku hadlaya taageerayaasha xisbiga kulmiye waxaanu ka hadlaynaa shirka xisbiga kulmiye ee golaha dhexe lagu qabanayo Hargeysa shirkaasoo qalluc weyn ka muuqdo xisbigu waa xisbi qaran waa xisbiga ugu fac weyn ee ugu taageero badan qaranka Soomaaliland waa xisbi la xajalo badan iyo aduun badan iyo naf badan ee kasha ma ogolin in la yiraahdo lagu tartami maayo waa xisbi u taagan tartanka iyo isu tanaasulka Soomaaliland danta Soomaaliland waxay ku jirtaa xisbigu inuu furaado oo noqdo xisbi lagu tartamo madaxweyne waxaanu ku leenahay xisbigu halka wuxuu ku soo gaaray qori suliid geela waxaa loogu heesaa nina dhuunuu kugu dhaadhacay nina dhaqasu kugu dhabarjabay marka waxa weeye xisbiga tacabaanaa galay kama tegayno bahalka maska la yidhaahdaa ba waxa bahal qoratada la jecel yoo yar indhihiisuna meel fog waxba kama arkaan bahasha qoratada yar markuu ku soo booday cuno ayuu ogaaday inay qorato tahay oo maado uu ku dhintaa ku jirta dabadna cunaha isu taagtaa halkaas buu ayuu ku dhintaa oo marka bahasha yar dhinacna u dhaaf weyda yaanay noqonin aragtidaadu tii maska yaanay noqonin oo xisbigaasi dhinacna ku dhaaf waayn kulmiye iminka 4 bisha October ba ayuu yahay ma garanaysaa shirkiisi tii ama kulmiye wuxuu ku dambayn doonaa oo noqon doonaa 20 October ama wuxuu noqon doonaa xisbigii kulmiye ee la yaqaanay dadkan halka soo fadhiya iyo kuwa kale la midka ahba halkan waxaanu baaq ugu dirnaa dhamaantii anagoo ah dadka halkan soo yimi ee taageerayaasha xisbiga kulmiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweyne waxaan ku leenahay waad xasuusan kartaa waayihii aad ka ahayd soo martay xilligii aad ahayd murashaxa gudoomiyaha xisbiga kulmiye
maanta madaxweyne waad ka gudubtay arintaadigu oo waad ka baramoostay oo waxaad gaadhay hankaaga halkii ugu sareysay aad doonaysay laakiinse waxaad ogaataa boqolaal qof oo kula mid ah madaxweyne oo hankaa leh ayaa jira oo xisbiga ayaga laftooda tac badan ka galay marka waxaanu qabnaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka dhigo xisbiga mid loo siman yahay muusena taageerayaasha ugu waaweyn baanu ahayn laakiin marka waxaa loo muuqataa in muuse baalkii meel kale la aaday oo meel kale loo dhaqaaqay halkii uu lahaa muuse farteyda ayadeeba oran doontaan ayaaba muuqata oo maaragtay dad badan haddaba maaragtay malasamada fureed markaasoo waxaanu yaabannahay hadda sida wax u socdaan ma garanayno marka waxaanu leenahay annaga haddaanu nahay taageerayaasha xusbiga sidaad u wadoona si fiican maaha yuusuf cabdalle dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee bulsho tv Sweden.